بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة ورئيسي قنقاركا يعني اللي لنا إنه بحر مختار وآه نينو رماهو تشوغا أما كنو دلك مريكنكا ورئيسي قنو إن شاء الله كتابان دونو لعدادة العصوب لحم رئيسا يعني الصومالي دا كنو حدودا أما للك أي ورمد ودكتو شقاقة دي عصبيت سوكر لي كان ستي يدونا لفتي دو إن ما عدد كلا ورماء لقول لا يو مقالة قبلة أرماس أيام إن شاء الله إن دونا بالكورة يسنو خدك التليفون إن شاء الله أيام كل حليل دونا مردو أيام بلابي دونا إن شاء الله بإذن الله الكريم يركد بين بلابينا ويهي دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مر لبعد انت محوان نقول لك ارتخدك داوان ايسا برامش نسيد توسكا وداوان ايسا كدبنا كداوان دونتا قوبك هلا لغي يابالو قاتو ايه يوتوبية كلا ان شاء الله وحان دوني ناين الورايسانو وما انو افتي منه ورايسي كنكو افتي منه سيدا يوحو تشيران يعني شقاقة دا سوكر دي عصوب يحسوق داعية الصومالي ده لو جاي سنة يو دوان اللي شيء جاي يعني مع دتك أو رمضان هي يو جاي سنة يان يو شواب علتي يعني كان سطي إن هي جانا مع دت أو رمضان مع الله يو أين دون إن بل أرن كاسين إنه كله فجورنا أو يعني أينو دبونا قنوا أرن كريم مع سدو صوب بلا مي أي سد يدتك وفهمان وأنا النتيجة ده ما يقول برا رجعنا حدونا إن يعني دعذاني دعذوني كان ضمني ضمبة وحاء يسلك كوهيا وحاء نخذك بحاء تلفون كا إنه قلت له نن لقوم جعابو بحر مختار أورما أو شجع أمريكان بحر السلام عليكم ما مغلسة وطبعا وحدونا بحر اينا نوشقنا ددوينا اينا ورمية هاي لكن واب صومالي كمحوا هاكوها الله بحر وحدونا اينا طبعا دالك مرايكا كات شوكتا وادلا صعوتا وحا داعيا سواشا وقوه الرئيسيان دونا اينا اينا كويدينو محاك اينا اينا ورمضو ليسا صومالي دا سؤال في عواي أنا وحابن كوسا وعيان كودا دونين أنا أبن كان تدين فطاحيو أنت أول ديلا أوكا بقنا أصلا هانا كان أصلا نقمنا أرما إيو سومالي وادت أصلا كوسو ولو كري سو ولو عني كري ولو شاكيسين كري ولو دا داران كوغن سميدي هاي أصلا هاكي أرما مدى فرق بدان بالك وميسين اللي gumeetiga xabashina mar gumeetiga jibeega dadka waligood waxa loo deystay inay iskuul aadaan inay diintooda la bedelo dadka looma ogola inay haraan xormar ama gobolnimo waxay raa dadka waa loo diidanaa oo ilmaha jamaa si fiican marka dadka waa loo diidanaa inay gobolnimo qaataan inay wadankoog yihiin ayaa loo diidanaa marka dadkii ay wadkaada soo galabtay laba sano ka baa kabaadi ayaa dadkii baa soo waxbarashay bilaabeen saxan bay bilaabeen dadkii baa ilaahay annagu dowladda ni wali geed doonayna waxaan jirtay dowladda in dowlad nooma ah waana iska erina ama kabkeed kaanta ugu dhimaanta ka saara dalka
marka muddo laba sano ayay ka socdeen mudaharaado aad u fara badan ayo adu ormada aad bay gobolnimadooda laba sano ayay waday marka dawladdu waxay sameeyay fikrad ay dadka iska fariisii lahayd ay dadka iska amusin lahayd maxaa yeelaa tala maxaa keenaa oo maxaa yeelaa oo dadka iska amusinaa waxay sameeyeen inay mar anaga iyo xabasho isku kaa keenaan qabiil ahaan mar waxay yeelaan inay anaga ciisaha isku kaa keenaan mar waxay yeelaan ogaadeed inay isku kaa keenaan mar waxay yeelaan angaambeela adugu waxay wax ka tijaabiyeen way u suurtagal weyday haddaba waxaa usoo jeesteen xaggan iyo soomaaliya usoo jeesteen markaaba ahaydaan waa inaan soomaalidu lacag siin lacag bixinna ay soomaalidu hada doonata oramada oon soomaali dhexgala oon dad oromaan ku dilaa ormood dhexgala dad soomaali aan ku dilaa ayay qorshe ay dhigteen horta run ahaan marka laga hadlo dowladda itoobiya waxaa la moodaa dowlad weyn oo qowab leh hadda waqtiga aan joogno dowlad ma jirto magacaba jira dowlad waxa leedahaba wax dowlad leedaha oo itoobiya ma jirto waxaa jira magac ay dadku ku cabsiinayaan marka waxaan jecelahay walaalaha soomaalida waxaan ka maqlay laba isho koor inay soomaali iyo oromo ay isdhexreen oo kabacdiina oromaduna dad dishay soomaalidina dad sii laynayso sheekadan baa sheeko aad u folxun waxaan usoo dalay inaan sheekadan dejino oon idiin faahfaahiyo oromadu xaggey idiin dhahaysaa sharaf ahaan meelkaas ahaan soomaali iyo oromo hataa laisu keeno meel fiican bay idiinaysaa soomaalidu oromo hadday oromo tahay marka waxaan wasinaya waraabaha soomaalida khalad ayaa jira ay dowladdu mageebi dowladda waqtigeed dhammaaday ayaa raba inay dadka dalka ay ka dhigaan dal dhiiga imikale way ku farxsan yihiin dhiigan daadanaya naxadin xabad naxadin aan noomal ah soomaaliya nooma naxariisanayaan oromada nooma naxariisanayaan oromo weligood nooma naxariisan marka ummada soomaali waxaan u sheegayaa inay oromadu dad xun ahayn inay oromadu dad xun ahayn ayna jeceshahay dadka jaarka waliba siiba soomaalidu marka taariikhdii oromada ay qorqorto ala dhegeysto waxaad arkaysaa inay meel fiican idiin hayaan ee leeyihiin abka u horeysa ee radio laga hadlo waxa laga hadla radio noqsa laga hadlaya oromo itoobiya dhahaya lagama hadlin abka ugu horeysa laga hadlay ab oromo waa maqdisho dhexdeeda waynu soo noqonaynaa cilaaqaadkii ama xidhiirhkii soomaalida iyo oromada u dhexeeyey ee wanaagsanaa laakiin su-aasha ugu muhiimsani maxaa ku kallifaya dad oromaa inay laayaan dad soomaaliya deegaanka hawaday dhacdadii ugu dambeysay iyadoo dhacdooyin hore ay ka horeeyeen maxaa kallifay kalifay horta hal sano ayay socotay new boliisku inay oromo soo weeraan waxaan fahmay inaad tidhi inay dowladda dhexe ee federaalka itoobiya ay qorsheheedu ahayd kacdoonka oromada inay matixaabiso inay baabi'iso sidaa awgeed waxay ku dadaashay inay oromada iyo qowmiyadaha kale ay bilowdo inay isku dirto marka yani dadkan wax laaye ugu dambeeyey qaabkee baa laysugu diray ma waxaad ku leedahay isku dir baa keenay inay maanta hawada iyo deegaamo badan oo kale in soomaali lagu laayo ma isku dir baad leedahay iyagu hadday isku dir ay sidaa u fahansan yihiin maxay u laayeen soomaalida oromadu waxay ku jirteen mudaharaad fara badan mudaharaadka waxay kaga soo horjeedeen dowladdan waxay waday inay joojiso waxayna yeeleen mudaharaadkan wuxuu socday muddo dhowr laba sana haddee dib uusoo cusubnaaday marka waxay yeeleen inay dad lacag siiyaan ay shiic noqdaan ay dadka dhexgalaan iyagoo shiiciya dadka mudaharaadka dhexdeeda magac oromo qaatay ee xaafado kale laga keenay ee meelo kale laga keenay inay xaq ku dejiyaan ee dadkaasi wax baabiyaan ee marka dambe la saaro oromo haddaba haddaad jeceshahay oromada iyo soomaalidu waxaa wareega si fiican ma wada shaqaystaan shaqa ka dhexaysa bayamushteed baa ka dhexeeya soomaali fara badan baa meesha jooga bayamushteed ku jooga dadkan dad wada cunaya waaye dad hal qori wada cunaya waaye dad isfahmi waaye dad iskuluqada waaye
gacanba ugu mutay karto in aan Soomaaliya gacan ku qaataan laakiin dawladdu maxay sameeytay inta awooddooda inay wax bixiyaan lacag bixiyaan ay dadka iyo dadka isku keenaan ee xadganka hormada ku jirto inay ay bixiyaan ku soo jeedaan Soomaaliya iyo sheekada isku soo jeedaysa Soomaaliya oo rabo jidna waqtiga oo sii dheerataa taa weyd waxa keenay laakiin boqolkiiba boqol waxaan dubaa inay hormadu gacanteeda degdegin ay dawladda Itoobiya sigreeg waqtigooda dhammaaday inay gacanta ku dhexleeyihiin ayaan soo ogaaday odayaashii haya weliba odayaal fara badan baa la sameeyey ee arrintan dafaqura muddo aan fogeyn arrintan way soo bixi doontaa muddo aanan fogeyn arrintan way soo bixi doontaa laakiin dawladda Itoobiya dawlad jirta maaha way baxsatay waxay rabtay inay dadka la walaaqdo ay ka baxdo waxaad ku soo koobtay yani shirqool ama muamarad ay dawladda federaalka Itoobiya ay wado waxaan doonaynaa maadaama aad tihiin oromadii aad tihiin saynu sheekada u fahanno sida ay wax u jiraan anagoo u soo laabanayna mowduucan mar labaad bal waxaan doonaynaa inaad mar labaad noogu celisid oo aad yani aad faahfaahin ka bixisid qaababka ay isugu ku dadaasho ama qaababka ay soo martay in ay dowladda dhexe isku dirto Soomaalida iyo Oromada waxaad sheegaysay qaab baad sheegaysay ah in sidaad ugaad sheegaysay inay iyagoo Soomaali matalaya ama dharkii yani tusaale ahaan liyo booliska intay gashadaan ayay Oromada xasuuqayaan ama intay dharkii Oromada soo qaataan ayay Soomaalida xasuuqayaan ma sidaasaa dhacaysa saasaa dhacda sheekadaasi way dhacdaa sheekadaasi waxay ku dhacday jirjiga dhexdeeda new boolis ayay qaateen xaaf xaafniyaa ku jira new boolisku ayay adeegsadeen magara waxay adeegsadeen new booliska ay rabaan inay Soomaali iyo Oromo isu keenaan jirjiga dhexdeeda dad fara badan baa la dilay oo waxaana imanaya marka waxay ku leeyihin waxa idin dilaya Soomaalida ay sidata iska celiya waana dowladdii waxayna la jirtaa waana iyagii marka xaqan bay imanaysaa waxayna ku leedahay dadka dagaalka baa qaboojinaynaa annagiiba imanayaan mar haddaa inoo soo gashanayaan Soomaalidu waxyeelaynayaan sheekadani waa sheeka laga sheegtay sidan cajiiba oo muddo dheer ay socotay ayna ka shaqeeyeen maanta waxaa laga yaabaa inay ku guuleysteen laakiin kumana guuleysan doonaan intaan awooda idaa karo intaanan karayno waxaan jecel lahay Soomaali jooga Itoobiya inuu dhukiisi yahay inuu nabad ku noolaado laakiin annagu usoo jeesano iyo xataa iyo tigreeg aan sheegno annagu waa waqtiba uma hayno Soomaali abaalbe nagu leeyihiin waqti uma hayno inaan Soomaali in Soomaaliya dillo laakiin waxa sameeyeen inay annagana adeegsadaan madaxil adeegsadaan oo waxa sameeyaan oo marka ka bacdeen aan Soomaaliya waa horta raalli ahow dib baan kugu noqonayaan qabiil kasta haddeeda loo keeno qabiil kasta way tijaabiyeen way kari waayeen waxay idhahay Soomaalidan iyo kuwan baa sameyn karee kuwan isku dir marka annaga marmar waxay imaatay inay na adeegsadaan magacayaga dad Soomaaliya ku laayaan ee dhahayn oromo indhishe laakiin xaqiiq ahaan ilaahay baa runta og laakiin kunta xaqiiq ahaana qofka xaggaa jooga wax kala saari kara qofka xaggaa jooga ayaa wax sadgaan u kala saari kara hase ahaatee ninkasta xagga wuxuu ku leeyahay saamidi hooya joogta qaabbaa jooga walaala musiyo fara badan baa joogta Soomaali baa joogta anag Soomaali baan ku soo dhex qoray waayahay abaal weyn bay Soomaali ay kugu leedahay waxaad ka warantaa guud ahaan oromada yani gudaha jooga caalamka jooga dhaawacan imika aad Soomaali u geysateen maxay ka qabaan okay thank you waxa jira media tv af oroma lagu furay maraykanka dhexdeeda TV-ga waxa la yidhaahaa Oromia Media Network haddaad Oromia Media Network tirtid waxaa jira maanta ilaa shalay waxa laga sheekeynayay odayaal Soomaaliya dhalinyaro Soomaaliya waxa la keenay ee laga sheekeynayay sheekadani say ay tahay ay maanta kale ilaa shalay maanta laga shaqeynayay hormada joogta adduunka oo dhan say sheekada u fashiliyaan ay cabashada daaqada ka turaan dowladda Itoobiya marka waxaa socota haddaad jirisid TV-ga oromada waxa la siiyey waqti af Soomaaliya waqti af Soomaali ay ku hadlaan wararka ugu dambeeyay ee ka soo baxay Itoobiya inay siiyaan shacab weynaha Soomaaliya waliba waxaan furay idaacad af oroma ee marna maalintiiba hal jeer soo gasho ee ku hadashay af Soomaali
marka waxa lagu xaq u jeesaa inaan walaalnahay inaan dad wada jiranahay marka maanta waxa laga sheekeynayaa adduunka saanahay inay diiga maad daatiin diiga daba dadka ka soo baxay hargeysana inay dajiyaan arrinkan sidee ugu tala galeen arrinkan oromadu sidee ugu tala galeen inay maareeyaan ma inay aamusaan mise ay la xaalaan Soomaalidi oo ay sheegaan waxa dhacay ay isla fadhiistaan mise waa dagaal oo iyaguna xaggooda dagaal bay ka ilaamiyeen oday adeerkay ayaan waxay alla hadlay waxa ay odayaal baa u heer saarnay ee tagaya Hargeysa ina tagaya Boorama arrintani sidoo kale lehed dadkani waa dad wada jira dad wada joogan oo dagaal arrinta waxay waxay rabaa inay arrintan ay dabo quraan wixii waxa keenay inay la ogaado oo arrinta la faguro marka oromadii odayaashii dhalinyaradii kuwii waxbartay shiikintii ogna kuli kuma xari waxa rabaa arrinta inay meel la mariyo ee kuwii arrintan ka dambeeyey ee dadka oromo u soo xidhay ee shacabka soomaalida laayay ee ahayd soomaal waxay dishay oromo arrintan muddo aan fageyn waxa lagu yeedanaa riixeeda waxa ay soo bixi doontaa saan jeclahay waxaad ka warantaa dabcan daawadayaal waxaan ku guda jirnaa wareysi gaar ah oo aanu la yeelanay nin oromo ah oo magaciisa la yiraahdo Bahar Mukhtar oo ku sugan dalka Mareykanka oo aan ka wareysanayno yaani shaqaaqadan cusub ee dhexmaraysa dadka oromada iyo dadka Soomaalida sida u dhacday iyo wixii ka dambeeyay heerarka kala duwan ay soo martay ilaa ay soo gaadhay inuu muxuu ahaayay saadkan ama dhibaatadan weyn ay timaado Bahar waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kililka shanaad yani ismaamulka Soomaalida gaar ahaan gobolka Soomaalida ee uu maamulo Cabdi Iley waxaad ka warantaa yani mucaamalada yani ismaamulkaasi oo oromada ula dhaqmo qaabke ma jira xadgudubyo ay ku xadgudbaan ka maamul ahaan baan ka hadlayaa iyo ciidankooda liyu booliska ee iyagu laftooda xasuuqa u geysta Soomaalida iyagu ma ka qayb qaataan ma waxay la saftaan qolada dawladda dhexe mise jaar wanaag baa idinka dhexeeya iyo yani wanaag badan baa idinka dhexeeya bal looga waran qoladaas liyu booliska iyo Cabdi Iley horta liyu booliska iyo Cabdi Iley nagama dhexeeyaan xidhiir aad u wanaagsan waa ayo dawladda isagaynu soo adeegsatay dawladda isagaynu soo dhaxmartay waxaan u maleeyaa inuu isagu ahayn nin Soomaali wakiilka ah waa maxay waa nin jigre wakiilka ah tagay socota kolba wuxuu keenaa sheeko ay ciidanka saakiliin liyu Soomaali ay tagaan ay laayaan ummad oroma laba sano dadatoole waxa la sheegay inay liyu booliisku laayeen 400 oo oroma jinacsani Baabile iyo Funyaanbiira Gursum Boorana Baale intaasoo dhan marka laga waa sheeko ay oromadu qortay aan kuu sheegaya liyu booliisku ay dowladdu ay adeegsanayso liyu booliisku waxa adeegsanaya waa dowladda dowladdu meel ay noo soo martay gara weyday meel ka tag gidaar la dafatay waxay heshay inay Cabdi Iley noo soo adeegsato annaga naga dhibto dad dagaalgoona dad rabshad wada dad gobolnimadii aan u soconay dariiqaan u soconay ayay rabtay inay joojiso laakiin waxaan jabeen anaguna inaan dariiqaan aan istaagin aanan ku wadno aan dowladan lama ayaan ka tabaqsano inaan istaagin ayaan go'aan gaarnay waxaad nooga warantaa oo aad mar labaad noogu celisaa dabcan waxaad tidhi waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo ciidankeedu iyo maamulkeedu waxay diin adeegsadaan Soomaalida gaar ahaan yani Cabdi Iley iyo ciidanka liyu booliska loo yaqaan waxaad nooga sheekaysaa falalka iyo waxyaabaha ay laayaan ee ay oromada u geystaan laftooda bal nooga waran iyo waxay geysteen iyo tiro waxaad haysaan sax waxaa jira horta xuduudaha jira labadan wala wadaagaan oromada iyo Soomaalidu sida jinacsan iyo kale Funyaanbi oo kale Gursum oo kale way wada degaan maxay yeeshay dowladda Itoobiya inay iyagu dhahaan dhulka idin kaale sii tallaabsada sii socda shirkoorkan muddo fara badan baa laga sameeyay dadkii oo xadeega jooga wallaahi suma wallaahi magaca ilaah baan ku dhaartay waxaad arkaysaa dad haween oo liyu booliisku guriga ay ku gudeen ay ka qaxiyeen dad baa jira ee meel allaa meel aan tagnaan garaweyn kuleeyo xaaskii caruurtii wada
ee aan la military garow ayan waxa ku jira markay xagan liyo booliska saabo waxa la dabaysaa waa federaalka Itoobiya haddii kooni liyo booliska la hadal federaalka baa aqtooga waxa buleen ku socda wariyay dadku waxina u sheegay soo diray wada hawl baa u timaadeen hawlkiina fuleya dowladdi liyo booliska ayaa qoray dowlad laga haya ay rabaan inay naadiin ay adeegsadaan dowladdi Itoobiya taa awgeed muddo saddex sano ay socotay liyo booliska iyo oromada inta istiraayaan waxa sano waxay socotaa waa wax shalay bilaama wax dadad bilaama wii kan dhaxdeeda liyo booliska iyo ila boom boorana meeshan boorane ayaa isku tirreen baali isku tirreen ee jiraasi isku tirreen dagaalkaaba wali socda ilaa hadda uu socda dagaalkaasi laakiin haddii liyo boolisku dagaalkaan joojin laga yaabaa arrinta dawladda Itoobiya inay arrinta agteeda dil gareyso anagu waxaan rabnaa inay arrinta dawladda hirib gelin inaan dagaalka joojino ee Soomaaliya oromo dhahay inaan joojino rabni aad iyo aad aan gudaalin habeen yara aan maadaama aad ka warantay in arrinkani uu shirqool yahay oo ay tikreega iyo dowladan dhexe ee federaalka Itoobiya ay doonayso inay ay awoodina ku wiiqdo Soomaalida oo ay isku keen dhufato oo idinka maxay idin qorsheysan aan xagga oromahan aan horta waxaad nooga warantaa imika ma waxa jirta hudnad iyo musaalaha iyo heshiis idinka iyo dowladda dhexe ee federaalka idin dhex maray xaaladdu way degan tahay mise kacdoonkiini waad wadataan oo sii soconaya kacdoonku waa xalay tu waa habeen xalay tagay kacdoonku ma istaagayo dowladani ma jirto annaga dowladan xiriir lagama dhexeeyo waxaa jira laba qof oo madaxda qof oo dabadilifa oo dowladda u adeegsata mooyaane oromada boqolkiiba sagaashan dowladdu way kasoo horjeedaan dowladana waxaan horta sheekana ma marayso aniga dowladdu ma jirto wax dowladda horta Itoobiya ka sugin magaca mooyaane waxaana ku oga hadal siyaasadeedi ayaa aad u dacday siyaasadeedi waa aad u dabixday dadkii oromada ayaa daban kari waayeen dadkii baa ka xoog weynaaday wax alla waxay maadaan siyaasadiiba ku celinayaan marka waxaad arkaysaa inay dowladda Itoobiya aad u jeclaaday rabta inay dalka siigeedu iska baxdo haddaan siideenno andada ka baxno waxaan ku ogaa sheeko daba haddaan dalka siideenno aan dowladan dalka siideenno dadkaynagama xadayaan soomaalidu calool xumaynoweysaa xabashadu calool xumaynoweysaa hormada calool xumaynoweysaa haddaan ka baxno dadkaynama keenayna maxaa yeelaa ayaa soo jira jigada wax lagama jiro waa saddex odayaal oo waqtigoo tagay ee toddobaatan iyo lixda jira jigada wax lagama jiro boqolkiiba waxa ku jira oromo xabashi adoomaha kala ku jira kuwaana imika xalxal ayaa lagu soo saaray iyaga dhexdeeda dowladdu karkeedii way qaadatay wana sii geysatay waxay rabtaa iyay in iyagu raaxo ku noolaadaan dhiigan amaata daatay iduu sii daato sida roobka oo kale sida gaalka oo kale inuu roob keento oromo iyo soomaalidu isku noqdaan biidi iyaguna iska raaxaystaan ayay rabaan dowladda Itoobiya dowladdu ma jirto waxaan doonaynaa inaad halkan afka oromada aad kula hadashid oromo badan oo yani joogta gudaha Itoobiya oo laga yaabaa iyada lafteeda lagu guuleystay in lagu diro Soomaalida ay u geystaan xasuuq fariin ma u diraysaa inay ama ugu baaqaysaa baaq nabadeed oo aad ugu sheegaysid inay Soomaalida maadaama xuduud la wada leeyahay dadan waxba galabsan oo reer miyiga iyo ganacsato halkaa jooga yani dhibaato loo geysto ma kula hadlaysa af oromo oo ma ugu baaqaysa inay Soomaalida nabadgeliyaan waxaad leedahay su'aal aad u fiican dadkan ku jira qolkan ee la dhageysanaya boqolkiiba boqol waana Soomaali laakiin mar haddaan Facebook ee aan ku jiraa sheergareey oromo furan badan baa soo gashay ayna ku jirta laga yaabaa af oromo inaan ku hadlo jecelahay oo aan ku hadlayaa waxaan rabaa inaan ogeysiiyo siiba oromadu Soomaali waa walaalo cal xumo uma hayso waxaan doonayaa baxarow waxaan doonayaa ma kuu suuragal tahay inaad af oromo aad kula hadashid dadkaas si aanay dad kale u dhibaatayn baaq nabadeed ma ka diraysaa halkan oo af oromo ku hadal adoo soo koobaya haday kuu suuragal tahay okay brother waan ku hadlayaa meel fara badan baan aad baaqa ugu jeedinay haddana waan ka sii wadayaa oo af oromo bilaabaya Soomaaliya dhageysta
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومني أرامو أن الدنيا جرسن حسابه قبية قيسة جرسن قبية نما جرسن حالي أما ديما جروا حالا قفورا قفصوتين قفوتا قفصوتين يكبا كنجين قفوتا موتما شرط شرط بشاجرة موتما نكشرة بقانينجا حنيف لما كان قفصوتا أكا نما تقو حصومالي نما تقو خلم نبرا أكار كتنفوني yo dan denya xara du bin akamoto ma beritu xara ci hadaleenu qabson te nyaake bo dan debine qabson te nyaake da ter xara kin da banne ak qabson te nyaake bokkan geesu kana woni ni ci da barso kana mo romo to koti lolo kana apanawe ila ci xanya motu ma ciure dara ka ciura mo xara motu ma ka de minun lafse ni da barso kana mo romo to koti okay واذا ما يسي باقي وادرته باق نبضي باق نبضي بانترين قبل قادم دقال كيبو وحو احا تقري سومعي لما احا دب وحو دون ما احاتو دبك التوقع هاي وچالي قفل دون ما احاتا انا قف سومعي قعان لو تاقين انا قف سومعي قعان لو تاقين انا حولو هوبنا قعان لو تاقين انا اسي تيسنو plan keegi oo horeeyay aan ku jiray dawladda inaan qaga talo xusno aniga dawladda ay tahayna aniga qofal ismaayno aniga ay dawladda ay tahayna dawladda ay joogay aniga aad ku jira marka waxa waya su'aashan doonayna weydiiyo idinka ay dawladda ay is haysa wax weeye idinka ay dawladda is haya waxa noogu horantaa su'aasha ugu dambeysa een waxa noogu horantaa halka ay marayso awoodi dawladda federaalka Itoobiya oo yani muddad ka cadoonaydeen imika waxaad ka hadlaysaa laba sano ayay gaayad gadood sanoydeen bal waxaad nooga warantaa awoodeedii halku maraya yani isdiib ma ku dhaw yahay mise way xoogaysatay oo idinka isdiib ku dhaw saa ku sheegay dawladda magaca jira dawladda nima bo jirta dawladda way dhacday waxaan ku cadeynaya dawladda qaado marka kaayay ninkan hormada madaxa waxa way ka kiciyeen qof kale cusub bay keeneen qof ka cusub baa rabay inuu hormood dejiyo ay dhaho wax ka faa'iideyn qabo inaad dejiya dadkii buu dejin karay waayey waxaa jira dar aan labo cusub oo ka hor hormada jeegta dibadaha ayaa jirtay baaq in nin horma eenan meherad furin eenan baabuurkiisa kaxaysan saddex xisho baxadeeda ayay ka dhigeen shutdown waxa gaari baxaya guri baxaya oo baxaya qofkaas guriga soo xiray markaa dowladda kolba waan jicinay siyaasadii iyadu ay jirtana anaga in soo gaata dowladdii dowlad jirta maaha madaxa kudhaa jira ma taqaano horta berigii sabankii ee soomaaliya u taqaano ee la oran jiray libaaxa africa dowladda dowladda ethiopia berigaaba soomaalida kaga taqoostay berigay aad africaba ay jiirinaysay eled waa libaaxa africa la oran jiray soomaaliba kaga taqoostay dowladda xabashida talibaba jirtaba magacaba jira magacaas inay dadku wax weyn u qaadan dowladdan way dhacday mana jirto wax dowladeeda ma jirto waa yaalaso ay dadku isku jira maaha dowladan baaqaaga u dambeeya ereygaaga u dambeeya soomaali badan baa ku dhegaysanaysa maxaad ku odhanaysaa hadalkaaga ugu dambeeya baxarow okay thank you walaalaha soomaalida meel kasta sotorta lalahaada inkastoo luuqadii labaadiyo tahay aanan jajabinayo si fiican si fiican baa lagu fahmaya af soomaaligaagu wuu fiican yahay kuso walaalaha soomaalida waxaan taaqo u jeedinayaa annagu waxaa noo socotaa shirqool aan dowladda kaga daawasno soomaali uma hayno dagaal diyaar umani weligeena soomaalilan diyaar lanaan umanani waxaan jecelahay inaad ogaatiin inay oromadu dad un ahayn ayna rabto gobonimadeedii dalkeedii aana rabin dagaal ka dhexayn soomaali iyo oromo inay dagaal ka dhexayn inaad wada ogaatiin laga yaaba marka qaarkood dadka qalloocsan dabadiliska inay sawiro anagu dowladda kasoo horjeedno ay soo dhigtaan facebook ay dhahaan oromada soomaalida laysay dad badan baa arkay facebook afool xun aan anagu dowladda u banaan baxnay ay dhigtay facebooka waxaa arkay dibmisida aan arkay facebooka atosh soo dhigay mudaharaad ee ka dhacay Itoobiya dhexdeeda aan dowladda aan dowladda kasoo horjeedna ayuu kusoo qoray oromo iyo soomaali
بيبي سي عن كوارك عطوش في فيسبوك إيسا مركا وحيلا حين كاسا وعوحي مركا صورك ورياسي صورك ورياسي باهي صور ربا ماها أو معنيه كتر شمية وحا وكاد ليو صورك كاسي وحي وطان قريو وحنا كسور جنة دولدة baadiya lagayni lagu soo horjeedin Soomaalida sawirkaasi wuxuu ahaa sawir dowladdu ay mudaharaad oromada mudaharaad waday ee dariiqo socdeen ayaa loo soo diray sawirkaaba laga digay in oromiyo Soomaal soo qoray oromada baxday ee Soomaali lahaynayso sawirka baan ku arkay wariyahaas uu soo dhigay waxa caadi ahayn haye wada hadalkaagi maxay ahay Soomaalidi la hadal marka walaal Soomaali waxaan jecelahay waxaan noo socoto shuruqad aan dawladda Itoobiya aan kala soo qosayno marka waxaan jecelahay waxaan idaaranayaa magaca oromaan ku hadlay dawladda arkayna annagu arintayda inay meel gaarin inay ma jahaabiso marka waxaan qosanayaa umadda Soomaaliyeed ee adduunka joogta meel kasta aad joogtiin qof oromaha darti dhaawiya aad istaaga laakiin calaamad ma mahayno dadka dilayna oromo maaha jireega loo soo adeegsatay oo luqadeen taqaan soo adeegsatay oromona maaha waxaan jecelahay inaan dawladda kaga taqoosayno dawladdi anaga ayseyna haw qabanina anaga iyo Soomaali inaan qadulnahay aad oo nimaga ma dhaxayso bay aan mushtari baan naga dhaxaya jiin baan naga dhaxaysa luqad baan naga dhaxaysa badan oromo iyo Soomaali ma kala duwana marka waxaan ka codsanayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ku jira ka jawjin oromo waxa uu socdaa gobolnimo وما سوأت قبيل يدنا بعدنا إن التاريخ وقتين بنش على هاي وما دكتور كود عرض رادت تصوير فولسن فيسبوك صديقنا تري لا هاي واحد فولسن أنا كود فيسبوك صديقي وحنا وركين فيسبوك أنا صديقي وح إلى هاي كود يا إلى هاي كود تصير فيسبوك صديقي تعب وما دكتور ما يشجع يا ديك ما تدري إنه ديك تعب ديك حالة داي أرجيسو كود داي hargaysa dhaayay diiga dhaayay waxa lagu dhaayay diiga leen dhaayay diiga oo bito dhaayay ku dhaayay diiga noo iman taaban umada Soomaaliyeed ka xasanayaan aad iyo aad baad maahsan tahay aan waad maahsan tahay waad ka bixi kartaa khadka kaasi wuxuu ahaa bahar mukhtar oo oroma oo ku nool dalka Mareykanka oo aan ka wareysanaynay shaqaaqada dhexmartay Soomaalida iyo Oromada oo uu sheegay isagu inay ahayd qorshe ay dawladda federaalka Itoobiya maleegtay si ay colaad u dhex dhigto oo isku horimaad u dhex dhigto Oromada iyo Soomaalida maadaama ay Oromadu labadii sano ugu dambeeyay ay kacdoon ay kaga soo horjeedeen dawladda dhexe ee federaalka Itoobiya ee hoggaaminaya Tigreegu ay wadeen si ay u weeqaan awoodoodaas ku bilaabay inay dagaal cusub iyo iska horimaad uga furaan jabhad cusub si awoodooda ay u yaraato oo ay ka jeestaan dawladda adi sababa laga maamulo ee Tigreegu maamulaan sidaas ayuu ku sababeeyay isagoo sheegay inay ka xun yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka soo kordhay ee Soomaalida lagu laayay deegaamada oromada sida hawada iyo deegaamo kale iyo xuduudda ay oromada iyo Soomaaliduba ay wadaagaan Soomaali galbeed intaas oo uu sheegay inay ka xuyeen ay odayaalo ku jiraan hawsha sidii loo maareen lahaa odayaal oromaa madax dhaqameeda oo hoggaankiya ay ku jiraan arrinka sidii ay u maareen lahaayeen oo ay ula fadhiisan lahaayeen dadkii Soomaaliyeed ee yaani dadka laga laayay taas oo ku timi sida uu sheegayo fitnad yani ay doonaysay dawladda federaalka inay dhex dhigto dawladda federaalka aan sheegaynaa dawladda federaalka Itoobiya ay dhex dhigto Soomaalida iyo oromada waxayna adeegsanaysaa oo sheegaynaa adeegsatay Cabdi Ile iyo ciidankiisa liyo booliska inay xasuuqiyo ka geystaan deegaamada oromada oo ay u soo gashato ay iyagu dawladda dhexe ee federaalku soo hubayso liyo booliska si ay u xasuuqaan oo ay dhinaca uga furaan jabhad cusub oromada yani loo taag waayey waxaanu sheegay inaanay yani kacdoonkoodaas aanay joojinayn oo ay sii wadi doonaan wuxuu kusoo gabagabeeyey baaq nabadeed ayuu kusoo gabagabeeyey labada dhinacba uu diraya Soomaalida iyo oromadaba in muxuu ahaa la joojiyo laynta muxuu ahaa la joojiyo dad ku khaldamayaana ay dhici karto inay jiraan oo
يعني لا خلدي او لبد دينا با قاس غار هان دينا ام هو هاي انا دهده دينا اورمدا اي جيري كرتو ان انت هسه يعني كوسو غبغبينينا وريسي غاس انو لا يلاني بحر مختار او يعني كورمي نوغو ورمي دلك امريكانكا وحانا نو هوستا كحريقينا وانو انو هوستا كحريقيا وانيغو اح عبد المالك شيخ مسعود دون مركم وريسي كبحو انيغو اح عبد المالك شيخ مسعود دون وحان رنتي ادو عن بارينا يا لينتا ماهي سوماليدا لينا يو يعني وحبا قلبسان ايان اد يا اد وحو ماهي انيغو اد وحونا هدانا كوما باقي يو ان لله يدد ورما oo ku nool deegaankeena iyo magaalooyinkeena aanu noo nool waxaan ugu baaqayaa dadkeena waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dadkeena markaan la hadlayo dadka Soomaalida meel kasto ay joogan waxa weeye waxaan ugu baaqayaa inay ay badbaadiyaan dadkaas ina la jooga ee maganta ino ah ee inagu dhex noola idigoodu xalaal ma aha waxa weeye falalka noocaan sa waxa weeye halaga digtoonaado codkayga waxaan ku biirinayaa codka يعني الحكومة دا سومالي لان كو باغضي إن لنبت قليو لبت باديو آن لوحد قبضي ددكا ورمضا إيو ددكا إتوبيان كا قودهان إن قودح نول إن يدو لغا فالعرين إيو سومالي دي أما ددكيني لغو لأي ديقامة دها وضا إيو ديقامة كلا لغو لأي عودكا إيغا هكاسان كو بيرين إيها وحاوي تدان وحبا قلبسان يان للاين أرين كانا ani halaga feejignaado arrinkan waxa weeye sidii loo afjari lahaa culadan arrinkan xal looga gaari lahaa xal nabadeed looga gaari lahaa maadaama uu qorshe loogu talagalay in dadkan islaamka oromadan iyo soomaalidan islaamka yani madaxa maxaa la isugu garaacay lahaa yani laga soo shaqeeyay in aynan maxay dabinka ku dhicin yani waxa weeye dabinkaas waxa weeye Itoobiya dawladan daciifka ay jikreeg u hoggaaminayaan qorshayaal kala duwan ayay u maleeyeen maxay soomaalida waxa weeye qorsho waxa uu maleegtay halkan ayay u maleegtay dawladda dhaxay ay u maleegtay dabinkoodina way ku dhaceen markii ay dhiibeen qalbi dhagax oo runtii aad iyo aad aan uga soo horjeedno dhiibistiisa aanu si kulul u cambaareyno ilaa imkaan u cambaareyno in qalbi dhagax la dhiibo waxaanu ku tilmaami karnaa inay yani dawladda maxay dabin si jilicsan dawladda federaalka Soomaaliya dabin si jilicsan ugu dhacday oo falka ay aad iyo aad يعني أي أقول خل دنيت فالح صميسي الرنتي مر نبع أن كتنا سلي مهاي قلب الدجح مهما طال الزمن وقت وهذا راضو يعني مهاي سدي قلب الدجح لوسو بتبادل لها لوسو على لها أن كباقي كباقي إنه مركز طبع دبيك أسوى كل عين وعوي دورة فدرال كأي أوسو ملكتي أقول تلاقى شيء إني كشفته يجا يعني أي عيب نحلكته يجا إيه دورة إيه شعب كذا يتهاجر هذا ويغضو iyadoo lagu ogaa dawladani inay ahay dawlad gumaysideed marka dabinka dabin lamida waxay doonaysaa inay Soomaalida iyo Oromada inay dhex dhigto mar labaad oo ay iska hor keento yani mar labaad oo ay iska hor keento ay tiraahdo waxa weeye Oromo ayaa muhaaydin xasuuqday Oromo ayaa qaadkiidin ka joojisay Oromo ayaa qaadkiidin soo sumaysay waxa dhici kartaa inay dacaayad iska taaxta qaadka muhaayl la soo sumeeyay la leeyahay wala soo sumeeyay waxa weeye wuxuu baahan yahay hubsiin buu baahan yahay waxa weeye in ay dadku ay nacayb si qaadaan oo ay oromo si laayaan oo oromo iyo ay dagaal cusub ay noo furmo taasina dan inoogu ma jirtay inaga hadayn nahay Soomaali inaynu dad maxay jabhad cusub isku furno istaraatiiji ahaan dan inoogu ma jirto islaam ahaan dan inoogu ma jirto jaar ahaan dan inoogu ma jirto nabad ayay maxay dan inoogu jirta arrimahaas oo dhan ayay maxay ay doonaysaa Itoobiya maxay halaga feejignaado dabinkeedu uu badan yahay waxa weey waxay ka dhax shaqeynaysaa Soomaalida waxay ka dhax shaqeynaysaa yani dhulka la haysta ka dhax shaqeynaysaa Cabdi Ilay waxa weey wa adoon yar oo u shaqeeya maxay tigreega maxay fadhiyaad sababa ee aqaliyada inta yar kaas u shaqeeya isaga iyo Luyo Boris mujrimiinta ay xasuuqaya Soomaalideena ka horba intaan maxay ku kibrinba ayna oromada daandansanba waxa weey yani waxay ka bilaabeen dadka maxay beesha ogaadeen bay xasuuqayna dhameeyeen iyo beelaha la dega aan noqoto maxay beelaha kala duwan ee la dega runtii Soomaali badan baa dega ogaadeen kuna aad ayuu u dega Soomaali badan baa kala degtay waxa weeye horena waxa weeye dhibaatada nimka ay sameeyayso Itoobiya ay sameeyayso hore ayaan uga dignay in badan ayaan uga dignay eleyska oo iga sii damaya barnaamijka oo sii dhamaanaya in badan ayaan maxay ku soo celinay aniga iyo saaxiibaday waxa weeye shirqoolada ay maleegayaan
ayo maleegayaan qoladaas la yiraahdo maxayd Itoobiya ay maleegayso in badan badan baan uga dignay in badan badan baan maxay ka qeylnay in badan badan baan maxay nidi waxa weeye dowlad deegaankaasi waxa weeye aan yiraahdo Itoobiya waxay maleegaysaa iga raali hada in yar waxa weeye in badan baa waxaan u sheegnay in Itoobiya maxay tabina la maagan tahay oo arrinka iyagu wuxuu ka bilaabmay halkaas ayuu ka bilaabmay qadiyadeeduba waxay ka bilaabatay waxa weeye aniga iyo saaxiibaday anigoo ah cabdimaalik sheekh musocol doon oo waxay ka bilaabatay yani jabka cadawguna la maagan yahay bay ka bilaabatay yani inaanu iska jirno yani waxaan ka soo bilownay burca waxaan ka soo bilownay somaliland anoo la hadlayo dadkayga reer somaliland leeyahay waxa weeye jabbayna la maagan yahay etiopiyaanku aynu iska jirno sheekadu ma yahayn qarnimada somaliland ka soo horjeeda sookeedu ma yahayn in maxay somaliland ka soo horjeeda waxa weeye waxaas oo dhan waxay sameeyey cadawga markaan cadawga ku jeestay waxaan yani reer somaliland uga digay aan in badan uga digay aanu riwaayado jiriso ay wax ku fahmaan u sameeyney aan uga digaynay Itoobiya waxa weeye 2006 bay soo xasuuqday Muqdisho oo aan maanta ku suganahay oo ay soo baabisay oo ay soo laysay oo ay maahay dadkeedii soo kufsatay dumarkeedii soo kufsatay waxay geysatay loo ogyahay dib u noqda taariikhdu waxa weeye ma fogo waa 12 sano ka hor saasi leeg bay doonaysaa inay mar labaad ciidan sahaminaya burco iyo hargeysa oo bedelayaala inoo soo dirto dagaalkayga ka dhanka Itoobiya ee warbaahineed halkaas uu ka bilaabmay saanu dalkayga u badbaadino Soomaaliland u badbaadino burco u badbaadino hargeysa u badbaadino cadawgeeda uga badbaadino Soomaaliland runtii kama soo horjeesano kama soo horjeedno taas ayay ka bilaabatay in markastaba dadku waxay nala arkayaan marka ay dhibaatoodaan marka jaamacad dubbad xasuuqi gaashaama uu dhaco ayuunbay nala dareemayaan waana ilaawayaan markiiba marka hawaday dad markaas ay dhibaatadu dhacdo ayuunbay maxay baraarugayaan ay odhanayaan waxa weeye cabdimaan maxay walaalaheen maaha gaar ahaan maamulkan ka hadlayna annagu shucuubta ka hadlamayno maamulka dhagartayna la maagan ayaan ka hadlayna in badan ayaan ka hadlay waxa weeye in badan baan ku nidhi waxa weeye dowladani dowlad walaalaha maaha waa dowlad dhagartayna la maagan waxaan ka rabnaa dowladan inay faraha nagala baxdo jaar wanaag baan ka rabnaa kumana baaqayno inaan lala dagaalamo laakiin waxaan ka rabnaa inay faraha nagala baxdo dad colaadeed ma nihin dad dab hurunay ma nihin waxaan doonaynaa inaan noqono yani dad mustaqil ah oo xor ah oo aan maxay deegaankooda maxay lagu faragelin ayaan doonaynaa intaas markii aan u kacnay aniga iyo saaxiibaday aanu aasaasnay wacyigelinta loo yaqaano toos waanu burco ka aasaasnay annagu aan ka soo horjeeday Soomaaliland iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda oo dhan oo ay laayo hadda aanan ka soo horjeedin cadowgii wuxuu bilaabay dacaayada naga dhana inuu yidhaahdo Soomaaliland bay ka soo horjeedaan wallaahi waa been waxa weeye macquul maaha meel aan doonayo inay horumarto aan cadowga ka ilaaliyo sidee baan uga soo horjeesan karaa waxaan markaa ka hadlay dhagarta ayna la maagan tahay iyo dhagarta ay la maagan tahay ay Soomaaliya oo dhan ay la maagan tahay intaas ayuu nuxurkayagu ahaa intaasaanu ahaanaya waxa ay ahayd in aniga iyo asxaabtayda maxaan la garab istaago la yidhaahdo cabdimaalik musocol doon iyo asxaabtiisu waxay ku fiiqayeen cadowga ayay farta ku fiiqayaan shacabka reer Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland inay saan la fahanto ayay ahayd marna maxay kama soo horjeedno laakiin waxa weeye dhagarta lala maagan yahay dalkayga iyo makaa'idaas unbaan maxay ka soo horjeednaa oo aynan ka taxadurnay intaas unbaan u halgamaynay aanu toosna u aasaasnay filimaantii bedel iyo filimaantii gaagaabnayd ee wacyigelinta ahayd intaasaanu u aasaasnay inaan maxay dalka aanu garab istaagno waxa weeye intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa mar labaad waxaan ku baaqayaa ama cod dheer ku baaqayaa in la badbaadiyo dadka oromada ee ku dhex nool Soomaaliland iyo dhulka Soomaaliyeed kaleba ku nool in la badbaadiyo aan la leyn oo aan laga falcelin arrinka baaq nabadeed dadkaas waxba may galabsan waa magan xaq ma aha inaan leyno qof aan waxba ogeyn waxay kasbadeen ama ay dembiga ay sameynayaan oromo kale ama Itoobiyaan kale ama ay dhagarta ay sameynayaan dowladda dhexe federaalka Itoobiya waxa weeye dadkan yaan laga jarin hal la feejignaado waxa weeye Ilaahay baa inagu la xisaabtamayo waa ciqaab weyn in la laayo maxay nafaan waxba galabsan oo islaama oo magana oo hadu doona ka soo baxsadayba maxay dowladda federaalka ka soo baxsaday waxay idin la hadlay cabdimaalik sheekh musocol doona oo ku sugan magaalada Muqdisho taariikhduna ay tahay caawa 16 maanta 15 bay ahayd iminka 2 habeenimo ee tilmaamaysa waa 15 waa bishii 9aad waa 2017 waa sida aan filayo inay taariikhdu tahay saas waxaa waa 15 bisha 9aad waa 2017 waad mahadsantihi baraka allahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muqaalo kale ayaan doonayaa insha allah inaan si fiican oo aan
qoto dheer u sharaxo waxa aan doonayo hadaan hay Cabdi Maalik Sheekh Muuse aan doon fariin gaar ah ayaan dhawaan doonayaa shacabka Soomaalida aan la hadlo waxaynu doonayno iyo waxaan uga digayno inay fahmaan shacabka Soomaaliland anoo meel kasta ku sugan inaanan ka soo horjeedin Soomaaliland aan ka soo horjeedo cadawga Soomaaliland oo koow ka yahay Itoobiya iyo qabyaaladu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.